kulankan qiimaha leh ee maanta hoggaankii dhaqanka iyo wasiirkii daakhiliga iyo waqtigiisa asbuuc ugu waramayaan muhiimadda uu xambaarsan yahay wasiirka faahfaahin doona inta laakiin anigu aan u kacay waxa weeye muhiimadda uu noo leeyahay kulankan aad maanta hoggaankii dhaqanka ee gobolka ugu sarreeya ay la kulmayaan wasiirkii daakhiliga oo ah wasiirkii arrimo badan oo hawlihiina khuseeya ay hoos imariyeen inta badan xaggii nabadgelyada hadday tahay xaggii wada shaqaynta iyo nabadaynta hadday tahay xaggii wada tashiga hadday ay tahay in laga wada hadlo iyadoo inta badan hawluhu bulshada marka la yidhaahdo ilaa ta siyaasaddu hadday xoogaa naga qalloocato odayga ay u soo noqonayso aad lafdhabartii waddanka aad tihiin lafdhabartii dowladda aad tihiin in maanta wax badan aad isku xog warantaan isaguna uu idiin xog warramo ujeeddada ugu socdaana ay tahay ta guud haddii aan ka hadlo gobolka nabadayntiisa iyo waxyaabaha hadallada intan dambe naga soo duulduulayay ee idinku aad u tihiin lafdhabarta wax kasta oo la wanaajinayo wanaajinteeda iyo wax kastaoo inaga qalloocda toosinteeda inaad isku xog warantaan hadalka wax badan odhan maayo waxaan markaa ku soo dhaweynayaa marka koowaad waxaan nagu salaamaya salaamta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi saacad tuusiir waxaa ku hor fadhiya hoggaanka dhaqanka ee beesha samaxuun oo halkan ku dhal kun ahaantiina ah lafdhabarta gobolka awda waxaan jeclahay inaad kala hadasho baryahan dambe gobolka awda xumxun badan baa jirta waxyaalo badan baa nagu soo kordhay barigaasay u badnaan jireen xaggii galbeedka cayn wuxuu soo wareegay marka arrimahaad kale haddii doonto kolley kamid ba iyagu jawaabaha kaasi badanba kamid tahay ta kale waxaa jira shirar ay muddadiisu dhowdahay oo maanta qaarkood inay waanbabaxaan ay wadeen kaa laftooda way kaala hadli doonaan kolley socotadaa waranta waxaan leeyahay ku soo dhawo wasiir si aad kamidaada u tiraahdo asalaamu calaykum haddii aad tihiin salaadiin iyo haddii aad tihiin qoqaalba inaan kulanno marka hore waxaan jira in lii soo gudbiyo maadaama madaxdii gobolka daaad tihiin hawl badan oo qiimadan aad ka gasheen gobolka intii waxoogaagiira xurdufti jirtay salaan aan idinka sido madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aan idinka sido in idiin soo gudbiyo oo iga guddoontaan baan jeclahay ta labaad maadaama aan ahay wasiirkii daakhiliga dadkan isugu dhownay waa cuqaasha iyo salaadiinta waayo qarankeenu meeli si uu u qaybsan yahay qola macdantay ka shaqaysaa qola biyahay ka shaqaysaa qola beerahay ka shaqaysaa innagu se waxaynu ka shaqaynaa haddaynu nahay oqaasha iyo salaadiinta iyo wasaaradda ten waxaynu ka shaqaynaa arrin aada qaali u ah oo nolosha bini aadamka ah waa nabadda waxaan horta idinka mahad celinayaa haddaad tihiin labaatanka oday ee gobolka dhaqanka u madaxda ah ama loo xulay sidii wanaagsanayd ee markii xurguftu dhacday ee dadka maatida ah iyo ummadda wax la geliyey ee aad madaxda u tihiin sidaa ugu caqli celinayseen sidaa nabadda u ilaalinayseen sidaa inta wanaagsan iyo dowga ugu sheegaysay iyadoo wax badanoo idinka hor imanayay ay jireen oo laydinku xoqayay oo sanka laydinka gelinayay ay jireen haddana sidaa ugu adkaysateen dariiqa wanaagsan iyo nabadda in ummaddu ku noolaatay ku joogto waayo haddii nabad la helo ayaa cadaalad la helaa marka nabad la helo ayaa la helaa ummad wanaagsan oo wax kala qaadata oo wax isweydiisata marka nabadgelyada iyo deganaashuhu waa aasaaska nolosha gebigeeda wey alamnu waliimaan bay muxaymin oo macnaheedu yahay ilaahay bulshadan iyo ummaddan isaga abuuray isagaa dabeecooda yaqaana
isaga waxa ku noolanaya yaqaana iyaga meesha tiirka ay qabsanayaan isaga yaqaana dibadda waxa la ino horaysiyo la ino sheegay al-amn inuu yahay waxa koobada la ino faray dibadda iimaanka ku xidhan marka balinka laga yeeyay amnigii ilaahay ummadiisa faray makhluuqa faray la yiri adigu daba joog oo ilaali horta mar waa shaqo wanaagsan waxa weeyaan waxa alla waxay khayr leedahay iyo waxay nimco leedahay iyo ilaahay amarkiisoo la fuliya waxa ka dambeeya waa abaalgud wanaagsan iyo janno waxaase dhibaatadu imanaysa ninka loo dhiibay nabadda ee amarkaa ilaahay fulinaya loo caleema saaray hadduu isagu ka baydho de akhrii iftiinka la wadaba iyona dhibkeeda ilaahay horta ilaahay ha inaga dhigo kuwa nabadda sida u ilaaliyo wanaagsan ee ummadooda isu soo jiida ee ka ilaaliya saxarka iyo dhibaatada iyo waxyaabaha meelaha kale ka imanaya marka waxaan aad idinka mahadcelinayaa sida qiimaha leh ee arrinta halkan usoo gaarsiiseen in mar walba bini-aadamku wax buu tabanaya waana la kala tabanaya waxaan garanayaa waan boora ma imin oon dirqa ku imin iyadoo sidaa kusoo gaaray adag tahay oo intaasoo checkpoint oo qabaa-il leeyahay oo qabaa-ilkaaba ladhnaan lahaa dayday leeyahay oo dad yari leeyihiin meel awar meel laga soo maro maantana ilaahay baynu u xamdeynaaye wax cawaaciqahoo ina hor yaala ama obista kalisahoo maanta wixii berigaa jiray aana jirin markii halkan dowladda lagu aasaasayay somalilan oo maadeeda gobolkan iyo ragga halkan fadhiya iyo raggintay allahu naxariisteen waxaan hubaa odayaashii imanayay qaar badan baa iyagoo cumaabaddii iyo shaarkii iyo macawistii oo keliya leh oo lagala hadhay waxa la waxaysateen macagooshii bay soo gaadhay iyagoo muraxa yaa kala hadhay may hayn ingiriis may hayn dad kale waa dadkan wanaagsan ee imika u talinaysaa ee caqliga wanaagsan leh ee yuhuumta wanaagsan leh ee qaarkood imika ina ilaalinayaan bulshadu mar walba waxay leedahay annaasu calaa diini mulukihim baa la yidhi bulshadu mar walba hoggaankooda hadduu dhaqan yahay hadduu siyaasad yahayba waxa wanaagsan ay ka arkaan bay raacaan waxa wanaagsan ay ka arkaan iyo sida loogu hayo wanaag wal xoog lagu hayaa buu baahay in birta loo qaadaa buu baahay in wanaagga iyo tusaalaha wanaagsan lagu hayaa buu baahay haddii se dadka la sii daayo uu madaxdoodu ahayn weyno berigaasaan waddankan jooga waxaan odhan jiray ninkii caqliga lahaa waa la inqilaaba ninkii talada lahaana waa la inqilaaba waxaa inqilaabay inankiisii ninkii caqliga ninkii siyaasiga ahaana inankiisi baa inqilaabay ilaa caruurteenu bay ahaan wixii waxaan sameynay ee odayga nin baa beriyay mida wuxuu yidhi meel halkaasoo qolo malaa ugu jiray aanu sixigno waddaa fadhiistay ayaa cashuurtii ka qaadan jireen dadka dabadna nin odayo gelwiraa maalinna oo dhowr odayo fadhino maalinba dee waxna kama qaban karo laa xawla walaa quwa qori buu sitaado markanu arkaa buu qaxa kusiinaya dabadna odaygi baa wuxuu yihi warniyo taayirna way igala degeen wixii yaraayeen kasoo uuriyay rakaabkana way iga qaadeen waxaa idin weydiin maayo laakiin markay idin weydiinayaan cashuurta waxay yidhaahdaa naaya naakeen lacagta baladar haddaa isku qolatii waxaad ku tidhaahdaa waa lacagta ka qaado naayaheeda ka daayi idinnaguyno kan labaanahay oo waxyaabaha kusoo marray wey waa markii talada lainagala wareegay wey ee dad aan talada lahayn ay gacanta ugashay waxaan maray waynu rogonay min gobol ilaa gobol qaar karaamo ku dila qaar xabad u qaata qaar xixira gobollada gobol aanay dhibaataa soo marin ma jiro maantana diyaar uma nihin ninka wanaagsani caaqilka wuxuu taliyaa markay nabadda iyo wanaagi tahay markay dhibaatadu timaado dad aan maanta talin baa taliya nin wax dili karaa taliya nimaan diin lahayn baa taliya diin wanaagsan lahayn
نما وحا حيرني سان حيرني بيك عانتا وقشا ويرا دا داتك عقل يعني تيل تيل بين الله إذا أردت وحا كبر يعني أنا مرضا بي أنا تلدو نقور يقنو دادان أتولي أنا قعانتا وقي إلا كبر يعني هدي أنا انتا كسو النقضو كنتي وحاوي دي وحا يبسان نيدل يا أمت يا دولت يا نبات بردو دار تغني عبد السواد ادو سدح وي كهر باي هي ان غري سو سفاره دا جوغا لا بدلي او سفيره تبن لحد السفير ايا ماشي لكان اني وزير كاريمها دبد وارد سرو جوغي نعسو سفاره دا انغريس oo ingiriisku deema barigi hore ee nagoobaysay jiray waxba gaalada kale weey noo yiray xoga way dilacay inaga soo yareega hadii uu yeeshay diiga bari wax kala qorto hadii jeer saaxiibtinimada iyo silad wa way jirtaa dabadeed nimanka ingiriiska safiirka haba idi labada nin halka taagan waxa weeyaan niman reer Soomaaliland wa dawladda yar ee aad ay itiraafsanayeen ee geeska ku taala laakiin nabadgelyadeeda meel ay imka dunida ay ku yartahay maxaa ku waweynay caalamka taliye dawladda saf baa loo soo galay mid ila hada bal meesha ma soo arki kara sidee tahay dadka wanaagsan sidee u eegay nii la hada war bal ee Nairobi baa leedahay kuma halkan safiirka ah ma soo bedeli kartaan si aan idin dhowd anigu aan la shaqeeyo iyo qaarna weydiiyey sidee u sameysan inuu Soomaalida kale uu gudsin walaalina ma jiraanay wa caalamka maanta ka mid baa noo walaalina in soo leenay itiraaf sare waxa sidee Soomaalida kale uga duwanahay caalamku wax walba geliyee ilaa muxuu ahaay gudoomiyaha jamciyada qurumaha ka dhaxayse nabadda iyo UN ay mar walba u tagaan ee mar walba intaas oo malaayiin loo galiyo ee ciidamada mushaharka loo siiyo ee wasiirada mushaharka loo siiyo ee muxuu aha inta minna inagoon arag ayeen waxa uu dhisnay nabad waxa uu dhisnay dawlad waxa uu dhisnay shacab soo gol oo waxba kale ahayn taasu aakhiri iftiinka labadaba way naafaysay dulidana maanta waxa la idinka doonayaa dhawaan soo baxay soo la wadaa in odayaashiina iyo xubnaha iyo salaadiinta iyo wax garadka qaarkood la kaxeeyo dulida meelaha ay ka jiraan isqabsiga in la yiraahdo bar hadda sida ay idinku wax u sameeyseen buur baan u saldhiga oo wadaa halkeen ku heshiinay weyn ee dowladda Manchester laga dhisay markuu madaxweynuhu wax qaban kari waayay marka ciidan la waayay markii ciidiisu iman weeyday deynteenu ciidama yuun soo kaxay dadkii meelaha qabqabanay aqligii halka soo burqaday ayaa lagu aasaasay madaxweynihii maalintii halkan lagu doortay ee Soomaaliland madaxweynuhu horeeyay marka laga reebo waqtigii ee sarf soo gashay Cabdiraxmaan ee dib u heshiisid halkan ka dhacday isagoo ciidama lahayn oo ay qoysas haystaa wadooyin ayuu tiri meesha halka dhistay dee waa taa maanta halkaa marays fadliga ilaahay maali oo ina garisiy iduu ilaahay ku ilhaamiyeena waa intiinan iyo in kaloo inaga maqa odo taa waxaan doonayaa inaan idinku adkeeyo ayuu nimcada ilaahay na siiyey aseeda u haysa dhib badan bay leedahay tabashay leedahay waxlaan bay leedahay duruufahayna haystay leedahay ninka maanta islaa wax ka sheeg waxayna haystaa uu soo ururinaya saasuu soo xaabinaya waayo dee waqtigeenu ka soo baxnay halkeenu maanta marayno iyo naftu waxay u baahan tahay markay nabad hesho aad bay u kala fog way jiraan midna waa ogol lahay duruufa way jiraan horna way noo soo mareen maantana way jiraan berina way jiri doonaan iska daa inaga waxaad arkaysaa imika Maraykan iyo Ingiriis waxaa madaxweynayaasha lagu canaananaya qaar baa leeyahay malyan qof baa shaqada hadda malyan marka
ومد صدح مليان صدح بقرون مليانة أما هل مليانة ببليش كده قاعد مركب نيك المدحونا لو عارنا يو مليون باشغال يعني وافر قفوا كذا أيها الشغال ويجت ودوريه ما دمعت ودوريست برشده ما دمعت وباهده دمان ما يسو لكن مد باشر ده إنه من ده هالكلام قال لنا ما تقولوا قرنين وحشر ديا وحيرن وحيسنو بحال إذا أنت ويت سلال عند عند ريني وحيرن وحيسنو إنه يسع الدار ده وحقه وأين ولا كنا حي هبيراتي إنه وحيسنو وأنا وحيابها إيه ما أنت مدحوينها وطن كان حكومة يا أحمد محمد حمود زلايم وما أنت دعين دوني إنه إني نصنا كده جنو وإنه حررها كتشوجنو وأي نقطه وحي ماتين عليه سجنا مركين وحي يرقب سنا بين وحوي نقب سكرين وذكر وات البرواقة وادي لهي إني معدي جاي إني نصنا هيدي سماي صنو oo ay cadaalad ku sameeyno oo aynu hareeraha ka fadhino ay dowladu diyaarato waxa jirtay oo ina soo martay oo anaga wasiir ka aha anaga budget lahayn anaga miisaaniyad lahayn anaga oo wax yar u qaadano marba odayga wixii beelaha laga soo ururiyo gacsada ka qaadno aanu mushaar ka dhigano oo idaba xisaabtayno ma tara way naga xisaabtamayeen ilaa halkaan ma xaq ka dhiman halkaan ma xaq ka dhiman waa waa horumaray gaarna way in hadda la xisaabtamo ay horumaray waxaase loo baahan yahay diyaar u nahay inuu hadii ay nahay madaxdi dhaqanka iyo tii siyaasadaba inuu dalkeena nabad iyo cadaalad ay ku dhaqo ayay noqonayaan way jirtaa shooyin gobolka tabtay way jiraan gobollo kale wax tawda laakiin waxa kaloo idinka mahad celinaya tabashadii gobolka odayaashii keenay si qiimo leh waxa la idinka madaxda idinka midka tiin heerka caaqalka u tahay hadduu mid iska dhex taago iyadoo reer ku shiray oo ku yidhaahdo caaqalku waxba nooma qabto aakhirku magtii barigii dhawayto qolada uu ka qaaday qolada uu daay hebel isaga lama hadlo waxba ma soo ururiyo oo shacabka dhexdiisa iyo reerka dhexdiisa kugu yiraahdo dib ugu wuxuu waa fadeexad ma tala ma siyaasada waa saaso waxa loo baahan yahay ninka madaxda ama dhaqanka ama siyaasada ahaade marka hore dadka caqliga leh madaxda la talinaya horta in isaga loo shiro ruux hayo hayo kacho waxa tiiba ku dhaqanteeno idinkoona idaacadna ka hadal gobolka awdulaan badankiisuba ogey gobolka awdulaan maanta joogna badankiisuba aanu ogeyn waxaa doonaysan iyo waxaa ka hadlayseen soo socon wasiirankaa ilaa maalinti waxa lagu maqlaa waa horta baseyl waxyeela xaggeen wax ka qabanna xaggeen wax ka hagaajinaa sideynu hagaajinaa guddi baa loo saaray warba waa taa cabashadii dhulka laga cabanayo iyo waxyaabaha laga cabanayo wax way nala garano dee wixii lahayana waa la bixin wixii aan lahayna waa la haaban doono way nala garan waa nimanka haddee sida wanaagsan inoogu soo sheegay laakiin aynu wax qaban arintaas waa gebagebo arintaas waa gebagebo waxaana jeclaha habeynteeda iyo isleegideedana sidii berigii hore a usoo habayseene usoo yarayse inaa iminkana wixii la gudoomayo ay halkeedii
أيدي بمرتو وأنا واحد بحسن وعدو ولا بقى عن تلقى شو عدو ولا بقى يمحو هاي كتلي سو عدو عدي حمال دوني سان منه قال لما يو ولا كنا نصمين أي نبضا يو ولا قبل كي قال لما هي سنبا قرعي لما هين أي قرعي ولما تضغن الولا هاي ودي بعد تيسن إن هذا الكافور حمر وقوع عيبا يفينا كوما وقرا تدخل أحد يشير مركب بلايا قفصوا واحد يشعر يقاكود إن تدخل يسكو من نقضه وهدي ذلك عنه ويقول يدخل وضعك عنه هذا بيشعر داد بضان ويسكت شعل إن اللي بعد هالين خد عضو أيش لكن وين أحب لش عليه نبغى ينال لش عليه هو اللي بينو دعائين وحي نو صعدة أو هريرة صعدة دب بدن ودرك له دوني دنيا درك له نشوف أو واركا إيه من هيدا ملح بنان واركا إيه من هيدا ميل قرية كفر ليه واركا إيه الحكومة واركا إيه لوجه هيو وأركب ماشي دين تود تاين لما ريو ده كنوع عاصر دم ماشي على منا أقولا وده شركة هي الدولة دي ما دام بسنا هي نبض دينا ده تعال كوا صنع مال الله ماشي نجسوا قل كران حتى هذا ده كين سو ده حق الكرية يسو ده حق لي وحلو حكي في هذه قرب منه كوا روح على إلهي سيرتو ده هوسة هي وسوا سكودة ولا عود برب الناس بنسك آخرين اللي هنا واللي بعتك لو ما هالنا من دون الحمان تقول واحد ولا صوص على السودان واحد ولا يقول عيود برب الناس بينك وآخرين من شر الوص واس الخناس وأكو هوس تكان ضيع إيه ومدنا ونعكسن إيه متكا دوني يني بلاين ده سودان سلام عليكم. السلام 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 وحن آدي آدي كم هاد علنية حولها بضنين سوش رجيت قبل كي يقرن كبو قبتين ما انت هالك المرة ان انا وي من الهل وحم ديا وحي تباشي طلبة وحنا اسكو قبو حنا كلا قبالي دي وحي دحدي النية لنا سيونا اكسن او وضا حضلا او محو هاي ليس ترسو او لقا قرابو إن القوة إنه إذا إنه حن يتم هاد علنيا إيده أو وحيابه أعتبرتين عن صوت إنه ولد سو قارن حتى إنه ما يلكو هيسا إن أنت كان دبات إن أنت كويس السيجي إن أنت برشيد إنه حمار يحق دي سو قارن إن أنت دبات إيمان إن أنت بدو وحي اللوبين أدبرين كم هاد علنيا أنا قال لفت يد دوا كاسو هو هاي دبات يريد دعدي iyo arurti shalayto de sida kale wax u yeer faamtay ee la kaxeeyay dadkuasi wada dalkeenna haddana anagu wadna waanaga xeemay waayo dhalinyar bay ahaayeen waalid bay u nahay dowladuna waalid bay u tahay markaa sida waalidku wax xanuunsanayo caruurtii dhibaato gaadho bay dowladuna wax xanuunsanaysa sidaa awgeed maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin هالكا كهيسان وحن شعرها كلية إنا هالكا كوضع مركب ما تلو إني قدكتو إيه أي نتذكر شعب كافر يسنو بيني إننا قيسا كنا الله سوي دين كلا ورب حقي وحكمي وحقين وحكاها جاتشني تلاضو مرور بيني قعنتي إنو كوشر تابان شعرها إيه قعمي هي درهاتي إنو سوى مرن إيه الكو هاي سياسة دا إيه تدقن كوا إنا نمردن بي إنه جوه رجيم قرصتة، إن عقل له، وعاقلة، وسلطانة، ومدحها، دقني سياسة بقى،
إني تلدو قعدتي لك وشفا وإنه وإن تلدو قوينو وإن دلك وين أقو قوينو وإن دلك النبادو قوينو وإن دلك حاسلونو قوينو وإن إلهي إني معاس ويدينو مركين وين أقا كشغينو وحا هوالا إني معادة هوسيل الشيء يراي نوصو بحدون إني كبينو وحبيه أدنا وين أقر وغن نورينو دقال حي وإن إدي نعاون وين أقدر خوش رف دوير وما عوين مركب ساق صوبنا إلى هين معلش نو نسين دون إن شاء الله بإذن الله الكريم آدي آد أم سيد الكبار الكبيري وحنا إن شاء الله هاي وحي قبل كل شيء إلى نصوف تف وحي تبشاور فور هلا طريق عيشة سوام مرتين إير ما ترى مرنا لكن وحي هريرين نقف القمي مثلا ده ركبة نقف مكان دبتي بخيني وشوغا ودت خيني ودت كانوا على مسارني دي لكن تتكو قف ساعين وشاقني وحكم مقيني يقف بان يقف وحبني انت بي لحي وابرو وجه تخم السنة هدي مين النقا انا قمدو ملاح دي انا كمي دي وخلدمو اني نوك عنا سوقين اني نو عقل علينو اني نو لحظ الله اني نو سوقف سنو اني سوح رايسنو وواجب مسار حتى عندما دي مرح دوين هيك عن تاكتنا إيرين وإنتي نكال إن هذا نبو مباحي تدكينا وحوش يقول قف في خلده من دي وخلدتكم بدي بعرناه وشان نقول أن قعرناه لأن الناس ما هاتش عذاب تاكي ونقول بالقي لم برطو هي عمر كو سميوي تانا وحن ليه هاي إنا إذا كهرين وحي أكيقا مكرتان أكيقا مكرتان سوق عن جلسان وعقل علسان واني انا اذن سوق شيدين هي انا قونا ويد قرب فاقن هاي اليهو الديار بارد لنا هاي هذه يا ادنبو مع ستين والسلام عليكم.